maalinba maalinta kasii dambaysa waxaa dunidu ku sii faafay cudurka coronavirus iyadoo muddo kor dowladdu xayiraad ku soo rogtay diyaaradaha ka imaan jiray dalalka caalamka. Sidoo kale waxay xayiraadaasi saameyn weyn u geysatay diyaaradda qaad ka keeni jirtay Kenya. Gobollada Soomaaliya qaarkood waxaa yimaada jaadka loo yaqaan hareeriga oo laga keenay dalka Ethiopia. Ciidanka booliska degmada Tinicaabudaq ayaa waxay maanta barxadda saldhigga booliska ku soo bandhigeen jaad ay qabteen halkaasina ku gubay. Taliyaha saldhigga degmada Tinicaabudaq Qalbi Axmed Cali ayaa warbaahinta la hadlay. waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee ka ganacsada muqaadaraadka ee qaranka Soomaaliyeed uu mamnuucay in qofkii lagu arko asagoo ama kabar ugu jira ama guri ugu jira ama gaari u saaran in la gubayo. Ciidamada amnigana amar buuxa waxay ka haystaan qaranka Soomaaliyeed anagoo ah taliskii saldhigga booliska degmada Caabudaq. Ciidamada amar waxaan ku siinay inay meesha ku arkaanba ku gubaan soona qabtaan. Waxaa la mid ah gawaarida keenaysa in lasoo xiro ayaga gubimayna, laakiin waan xiraynaa, waxayna qaadan doonaan ganaax aad culus iyo xabsi dheeraada, maxaa yeelay waxay hoggaansami laayihiin amarkii qaranka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Galmudug labadaba ka soo fulay. Waxaan u arkaynaa ciddii dambe ee lagu soo qabto qaad inay yihiin qarindubis, inay yihiin inay qarindubis yihiin baan u qaadanaynaa. Waxaad u jeedaan mar walba inay ciidamadii ay mar walba keenayaan qaadkii, waxayna u diyaarsan yihiin mar walba inay fuliyaan amarka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba leenahay, ciidanku bartay ku arkaan qaadka waa inay qabtaan gubaanna qaadka, gawaarida iyo dadka watana ay soo xiraan. Yaasir Cabdiradiif Maxamed, TV-ga caalamiga Star TV, Caawdwaaqa.